حسن كورن عيارتان حما صدله محيك ولا مقطع عيارته والله واعد يا رب كل وير وير أليس لا وجدين رافس هل قل أي الله هاي مركبوني وسع هذا وليس هاي بروني قو سلا وجدين رافس ما ندور أليس أي هاي سا لكن حسن ومدي كرنا معنيه دافوس ما دام لبا اسبوع كهر لا صدح جول يو حل اف سي خور اي كغا ادكاتاي تيبي دبا جوقتا مدي كرنا ما دام مركي اوغو ريسي ففكتي اوغو ريسي جول اي بدل سبع شان دقيقه ما لحظه قيارته سقطا والله لما سادالين كر بروني جو هو يا دال جول اي دليين مركو حلا جا واتا ان صدح جول كلو سي ساري دافوس مركا بروني كلي كامبي دمبه وحكه دمبه يا سادالين كرا لكن هذا بروني جو سودا واور وير علي سلام وجدنا بروني كان وسو على سلام وجدنا مركا وحان سلانا كل دافوس ان راي دونت ان فور راي دونت مركا هو بروني وقال دمبه ايان اركد ان سادلنا لكن لكن وحا حسد مدن حسن ان عيارتي هره اف سي دافوس يا اف سي خور خور دافوس اي كل حمرتي اف سي دافوس اي جول كله ريسي ارينتاس يدا حدنا ما انت يدي اسلا اف سي دافوس اي الله ريسي جول مرك ما كولات هاي ان اف سي خور اي غدال كسو كولات مسا وحا اسلاده هاي اف سي دافوس ايا ما انت اسكلم جرون كان والله اف سي خور وحا لغا وين غدال اسكسو كوليسو بدل اي سبيان بنوني الكل اي سو غلان مرك وحا واي بنوني وا غلغ دنب عيار مرك وان اركينا كل وحا كدمات ان شاء الله لكن توبراها كواحدة اف سي دافوس ان لكل انا وحو شاغي انكستو جويغا اوسن معنيه نوغو سنين haddana wuxuu sheegay in markaysay maantay ay maalintoodu tahay FC Khurna ay San Chanis kulahayn garoonka kan sidaas ayuu sheegay marka hadalkaasi tababaraha FC Davos maxaa kaaga baxaya wallahi FC Davos waxa way tababar kasbina Umar walba korjeena gool gool dar way dhibaysa marka tababaraha Davos asiga dantisa ayuu ka hadlay kooxdiisa ayuu ka hadlay laakiin lama saadaalin kar Brunoniga laakiin Brunoniga waa galin dambe waan arkayna marka waxa ku dhamaato laakiin inuu igu socdo laakiin ciyaartan ilaa hadda waa isku qasan tahay mar waxaad arkayso garoonka ama ma arkayso goolka FC Davos oo lagu ciyaarayo kubada ay ka bixi laadahay marna sidoo kale FC Khur marka maxaad is leedahay ciyaartoyda maanta in ay shaxda isoo dhigeen maxaad is leedahay lambar 6 lambar 7 muuqda lambar 9 kooxdu waa maya sirna labada kooxdu adag yihiin laba koox aad u adag waayo marka kulay wasocta Bruni wa weerar weer celis marka faanola farq kama qadna wasocta Bruni wili hadana Davos ayaa gool leh marka labada kooxood mashariyo waa laba koox aad u adag laakiin waxaad moodaa garoonkan inuu ka yar yahay ki Davos macnihi garoonka Davos garoon aad u weyn ayuu ahaa laakiin garoonkan uu kooban yahay sidaan aragnana ciyaartoyda ku dhex jirta garoonkan oo ciyaaraysa haatan kubada waa macnihi kuwa farq ku tirsa ama kuwa kooban oo aan dhamayn معني تردي لوغو تلقلي عيارتويدا مركا محاكو بحايا محاكو موقنايا قول درادة افسي خور إلاي حد هيستا وحال إي إبركا ما وحاد أصعد علي كرتاين عياري هانا خطرة إيسان قرونك كجرين أياك كسعلا مساس هاد إسلاد هاي محاد كتل واميسا كل عيارتويدا كجرتا لكن وحان سلاي يامي افسي خور عيارتويدا دم قدالو ديغنو سان سلاي هاي maxayna ina fiiris abuudeeda uu horeysanay tijaabiyan Davos kadibna ciyaartoy kale ku soo biiriyan garoonka marka balun waan arkayna waxa ku dhamaato banooni laakiin hadda hal iyo ibra ayaa maraysa sidaan u jeedno waxa is leedahay FC Davos kooxda ka soo horjeeda FC Khur in ciyaarahanada khatarta ay bankiina ama gadaal ay u dhigteen kadibna aad is leedahay gelinka dambe ama ciyaarta kaambiyada dambe dib u soo gelin doona saas leedahay maxayna in tijaabin raban abuudooda kadibna gelinka dambe dib u soo gelinayaan marka bal uu noqon arkayna faanola farq kama qadna kulli bunooniga uu socdaa waa weerar weer celis waay hayda wadayaal markaysay wariye xasan oo saad ayuu mahadsan yahay bal aan idin dayno ciyaarta qaabkay u socoto iyo sawxanka garoonka daqiiqado Thank you.
شيء FC خور كان بدي هرايا لقو جرا دا وضيال حسن وسيء هاي حسن وسيء حسن وسيء FC خور بالكورن ما تصير الله قط منا يو أو معني حنيه الله دول بتاي بالكشة كه حسن وسوري ماشي كل سجن أيات هاي لبي هلا يا مريسا لكن تصير الله دري يقولك عجيب أيوة حسن عجيب أيوة ها ما فيلنا إن FC خور إن قولك أصلك ده ليه لكن نصيب كيا سعيد يا ليه هاي دافوس لكن يا رب أقولي كتنبه يا لكن نصيب سو سعيد يا ابو لي هي عياري هان كتر سنه افسي خور او غرونك هاتن كو اكتاغن ماركس افسي دافوس وحو لي هي واي نصيب سو سعيد كرا ميشان دغال ايا كسوده ولي هي بلك ورن حسن وساركتيدا سعيد نصيبك يا سعيدي حتى لسه ما لين جول كاسو دلانيا لكن افسي دافوس ساوجو دمان نصيبك يا سعيدو لكن سعيد بنونيغا داود يا هاتن افسي خور وحاي لهدهي ايبر افسي دافوس وحاي لهدهي لبا جول او بربوران oo 14aad oo xaniis iska taabasho lagu dhalshay haatanna garoonka saad aragtaan waxa ka socda dagaal culus oo ah dhanka kubada ilaa haddana ma arkaysay ciyaartu waxay maraysaa laba iyo eber haatan arbitraha oo isagu ah Bashir Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Bashka ayaa kubada dhigay khald ka yimaaday kooxda loo yaqaan FC Davos FC Khur ayaa kubada tuuran doonta saad aragtaan daawadayaal FC Khur waxa ay leedahay il baabuur oo ka dhigan Eber FC Davos waxa ay leedahay laba gool oo 14aad oo burburan oo xaniya iska taabasho lagu dhalshay lama arag ciyaar kan bidii hore iyadoo la dheelayo dhexmaraysa FC Khur iyo FC Davos in FC Davos laba gool oo waaweyn oo qurux badan ay dhashato FC Khurna laga dhaliyo waa wax la yaab leh laba darale dibaatada meesha taaga waxay tahay jawiga lagu dheelayo ma aha jawiga FC Davos dafa galkiisa taad incredible aqli Hassanos what are you saying about this goal Hassanos bal meesha ka sheekay mucjisada ka taagan saddex gool iyo ever walaa waxa asleey 20 minutes walaa waxa asleey meesha maxaa ka socda Hassanos FC Khur waxa asleey kulay ciyaartaan ayaa jirta binjay ku jiraan ayaan leeyahay waayahay marka waan arkayna FC Khur laakiin waxaan eegi doonaa daawadayaal ma arkaysay taageero ka tirsan kooxda FC Davos oo haatan ma arkaysay FC Davos oo ma arkaysay marti ku ah garoonka Cabdiqaniyo san rajaynayo ma arkaysay FC Davos ayaa taageero u tahay ciyaartan galinkii hore ayaa la ciyaaraya waana kaambiyadii ugu horeysay 20 daqiiqo waxaan dhameyn ayay socotaa iyo wax la mid ah sax maxaa ka qaldan baad islaada FC Khur horta bismillaahir rahmaanir rahiim saad u sheegtay aadana oo 20 kii mirir ugu horeeyay qolada lagu yaacay si wanaagsan marka maalin hore ku sheego kuuri geel caruur qaadimo fuga geel caruur qaar ma dheera ha ma dheera si wanaagsan marka waliba cidis ma gaarin farimo qodno waa farin kama qodno faanole faanole kama qodno ma laakin jawiga lagu dheelaayo jawgeeni ma ahan dabcan Davos waa dhul kulul waa dhul qabow Khurna waxa weeye waa dhul tifa hooseeya kulayl ayaana jira saasay tahayna macnahi adinkoo qabow u bartay baad kulaylkii aad kula ligdamaysaan oo saddex gool aad leedihiin hadda sax macnahi xageed iska soo dhiseen ma keeso badan baad soo cunteen markaysay ma funduu baad soo cunteen what have you done maxaad samaysay maxaad soo samaysay dhinacaad u fara badan alamiito fara badan baan u samaynay maadaama saasu koob maaha ciyaartana waa ciyaar saaxiibtinimo si wanaagsan tii koobka waxaan rajaynayaa laakiin ilaahay hadda haad ee Cabdiqaniyo waxaan arkaynaa in la sagsigaayo FC Khur iyadoo saddex gool laga dhaliyay aad waxaad arkaysaa weerar uu saaran yahay ciyaaryahanno badan oo Khur ka socda ay kufkufayaan ay kan buruursanayaan
yaa idii soo dhisay anagu tabar ma Soomaali baa idii soo dhistay oo kaliya mise cadaan ay idii soo dhisay idinku halkii markaa uu ka duway daafos waxa la sheegay inay ka firfircoonta gobolada kale ee dalka Switzerland Soomaalida ku nool sax aan ku warramay horta anaga tabare waxaan haysta khibrad leeyahay kooxda tabare oo aad iyo aad khabiir uga kubada kooxdana waxa wataan inaan haba yaraatay kubad meel ka soo galay ana jirin oo ana jirin aad iyo aad daawada yarkaasi waxa uu ahaa daawada ka tirsan taageere taageeray kooxda FC Davos oo ilaa haatan 3 gool leh laakiin daawada yar saa ogtihiin waxa la yaab leh sida 3 gool looga dhalshay kooxda FC Khur ayaa la yaab leh waa ciyaarta galinkii hore ama kaambiyadii hore ma arkayse loomaba daahinba ciyaarta markay 5 daqiiqo saa u socotaba gool ayaa lagu habsaday FC Khur waa loo labeeyay oo hadda haatan aad aragtan waa loo saddexay waxyaabaha la yaab kala waxay tahay difaaci FC Khur baa la leeyahay markaas waxa la leeyahay weerarka FC Khur baa la leeyahay dhamaantood waxa weeye wax dhuma ayay noqdeen baad aad moodaa sidoo kalena FC Davos waxa xusid mudan in kaptankoodu uu ka maqan yahay karaasiido saas ay tahayna kaptankii oo maqan ay 3 gool la yimaadeen kaambiyada hore iyadoon dhamaan bal haatan waxaan idiin sii deynaynaa qaabka ciyaarta ay u socoto kubada waxa wadata FC Khur baa wadata laakiin ciyaariyahan qatar ah FC Davos ka socda ayaa haatan ka qabsanaya waana uu ka qabsaday FC Davos ayaa baasanaysa gool ayay sigan FC Khur no waa la soo celiyay FC Davos way difaacaysa FC Khur ayaa kubada wadata Davos ayaa aragtay shoot ayay shooteen FC Davos ayaa ku dhigtay FC Davos waa ay wadata wala sii wada incredible wala sii wada no حوت اف سي دافوس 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 شوت بقى يهدين دافوس ستيل نو كوبادو حوي بنانكا اي كو دوداهي اف سي دافوس اي ودتا او ولغو اورينيا اف سي خور ساد اركيسيد عيار يهن اف سي دافوس كسخدا يا هاتن دعاي دولكا اف سي دافوس اي كوبادو لو ديبي داواد لا ساركتان بشير عبد الرحمن او اسيريغا اما نينكا ودا فيرينبيغا اربيترنا كا عيارتتن اي هاتن دغاي وا او فسخاي اف سي دافوس اياب اسكا عياريسبا واحد مود اف سي دافوس ان معنيه قح كوريمان اياب san jirin isla iyagu iska maamulanayaan garoonka I don't know ciyaar noocaan oo kale oo dhacaysaan oo dhawaan ma aanan arag nafsadeedii intaan khibrad u leeyahay hadaan saxufi ahay gool ayaa la dhalshay laakiin waa la sigay ma lama dhalin daawadayaal waxaan arkayaa arbitra inuu markayse diiday haatan waxay u baxday kubada corner cornerdana waxa iska leh FC Khur FC Davos ayaa iska leh waxaad moodaa maanta ciyaar xiiso leh inay ka socoto garoonka FC kubada way wareeganeysaa sidaad aragtaan daawadayaal FC Davos ayaa heshay kubada iyaga ayaa tuuranaya waa fora gacan FC Davos way tuurteen FC Khur ayaa lagu tuurtay sidaad aragtaan daawadayaal FC Khur ciyaarayaana ka socda halkaas ayay fadhiyaan kuwa soo bankiina ku jira sugaya in macaarkayse isbeddelka ay ku soo galaan hadii ciyaarayaan u dhaawacmo ama tababaraha uu gartabay ama tababaraha uu gartay in la beddelo kubada way wareeganeysaa daawadayaal laba ciyaarayaan ayaa isku dhagan FC Davos FC Khur FC Davos FC Davos FC Khur FC Khur FC Khur waa galab ahad ah jawigu uu degan yahay waa qorax waa vitamin D waa waqtigii loo baahnaa inkastoo gobolada qaar uu roob ka daayo haatan waa nimcada Ilaahay laakiin ciyaartan waa ciyaar aan la filayn inay sidaan noqoto maanta FC Khur ayaa moodaa in markayse daciifnimo ay ka muuqanayso maanta ciyaartan waa sida isin geeg arwaytan way banooniga waxa way saddex ewer marooyte saddex daafos askulte khurn ewer lete banoonigana waa saddex ewer marka kulli sida san arwaytan way kulli kooxda khurna maanta kulli dagaal wadaan marka kulli banooniga saddex ewer marooyte marka waa weer iyo weer cilis sida u jeedin marka banoonigana wuu socdaa kulli sidii san arwaytan geek maay kasugune magaalada Khur ay kasugune maay ku dhiyoosay banooni tartan oo lama kooxood FC Davos FC Khur marka sidii san arwaytan banooniga saddex ay iskula tahay Davos ay iskula tahay Khur martidii liin ayne
ابره اسكولته مرك بنوني سيسان اروي تان حتى ما كسغنا قرون خورا كسغنا بنوني كان واري ورس سيسان اروي تان مرك بنوني كان صعده مرك كلي دافوس كلي جيك اد كسن واي او ميلكس اسكولسن مرك بنوني كان صعده مرك كلي ارغان سيك دمادو مرك تدوينا شرفت لي ادي ما سنتان داوش وان وريان حسن سو او مهتسن يا داود يا ساد اركتان الاي هات عيارته سدح جول اي وهي مريسا ايفر كوخده اف سي دافوس ايا وهي ماركيس سدح جول وحان بارسي كوخده اف سي خور واد مودو ان حفالتن جول التيرسي او كدخايو عيارتها تن دقيقه يا لبا اي استاغتي وحين او استاغتي اسقبقبسي دنكه كوبده عدا ماركيس خلد يماداي معنيه اسكلها ايو ماركيس garsooriyo waliba ku dhex jira saad arkaysaan ma arkayse ayariyanada haatan waxa dhex jooga tobariyasha iyo ma arkayse taageerayaasha qarkood iyo arbitra ama garsooraha garsoore bashir abdirahmaan oo sida idin muuqanaya isagu dhexdhexaadinaya ciyaarta tan waxa muuqanaya macallin moose oo isagu ah tobaraha kooxda fc khur xamaasad lagu yaqaan kubada marka qola ama kooxii ay gelinka hore goolal badan markaysay laga dhalsho haatan waxaad arkaysaa in kooxda FC Khur xogaha laga goolal badan yahay oo saddex gool iyo eber ciyaartu ay marayso waxaad naga la socotaan daawadayaal warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Switzerland qaarada Europe waxaana markaysay si toos ah idin soo tabinaya gaar ahaan ciyaarta tan ee ka dhacaysa magaalada Quur ee xamaasada leh warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo iyadu markaysay la shaqeysa televisionka Koonfurta Soomaaliya iyo website-yada fara badan oo iyagu ay ka mid ka yihiin Baydhabo News, Amandori News, Baabura Kaba News, Wadani News, Eedale News, Piole iyo markaysay kuwa badan oo iyaguna markaysay la jaal ah ama la saaxiib ah aba wada shaqeynay ka dhaxayso inta haatan aan soo tirinay sidoo kale ciyaarta tan waxa si live looga daawanaya baraha bulshada shanta qaaradood ee adduunka laba daraale ee Twitterada dii ay noqon lahayd Snapchatiska haatan FC Khur gool ayay sigeen laakiin ciyaariyahan ka tirsan FC Davos oo isagu ah portieriga ayaa soo tufay kubadda FC Davos waxaad moodaa galabta in la mari laayahay iyadii ayaa carcar tayada wadata kubaddana hadda way socotaa daawadayaal waxaadna ma arkaysay in nagala socotaan warbaahinta Soomaaliyeed live from Khur kambiyadii hore ayaa macnaheedu aad moodaa inay dhawdahay laakiin waladiiday gool ayay sigeen FC Davos goolkii afaraad ayuu noqon lahaa laakiin arbitr Bashir Cabdiraxmaan ayaa diiday oo yiri gool ma Oh,
tahay lay masi adina lagu ma diidine badan shacay lay masi adina lagu ma diidine qadigu adkaysay armadmi dadayun ana libi halila badan shacay lay masi adina lagu ma diidine badan shacay lay masi adina lagu ma diidine qadigu adkaysay armadmi dadayun ana libi halila I'm not living in the valley.